walaalihiin dagaalka ku jiray hortiin meel fiican ayaad ka soo gaarteen maanta dhulka Soomaaliya dhul badan ayaa nimankaas cadawga ah wali ay ku dambeeyaan oo aan rabno si xawli ah waxaan aaminsanahay ilaahay hadda dhulka ballaaran oo faraha badan oo xuroobay muddadaas dhulka dhimani sidii hore si ka sahlan muddo ka kooban oo ka gaaban dib iyo culays intii hore ka yar inuu ku xuroobi doono haddii alla yiraa sababtoo ah xooggiinna aan caadiga ahayn ayaa ku soo biiray oo hadda sii kordhinayo muxuu ahaydaad waxaan rabnaa sidii aad hadda ka hor labadii jeer oo aan idinkugu imiday xerihiinnii tababarka Eritrea aad iigu muujiseen iigana ballan qaadeen oo ah dalkan iyo dadkan walaalihiinni waalidkiin ah iyo dalkiinni oo idinkubaad ogtiin dalkan inaadan lahaynina in ay dadkiisuna sharaf iyo karaamo kula noolaadaan isaguna dal sharaf iyo karaamo leh adduunka laga aqbalsan yahay uu noqdo intaas ahayd intaad mar walba aad ballan qaadi jirteen markaan u siin imaado maanta tiyo aad xaqiijisaan ayaa la idinkaga joogaa waa run dalkaasa dalkiinna ah dowladdaas tabarta daran maanta oo laakiin dowlad ah ayaa dowladdiinna ah waa run askari caadi oo caalamka iyo dalal kale meelo kale jooga wixii u baahnaayo dhan inaadan haysanin ama aadan heli karin laakiin waa idinka kuwii soo saari lahaa askarigu inuu wax allaalay wuxuu u baahan yahay qalab iyo technology iyo maxaan ku raadaa awood inuu haysto iyo noloshii u baahnaa intaba inuu haysto waxaa naga hortaagnay nimanka cadowga ah waa yeelo karnay horena waa u lahaa jirnay oo waana la garanayaayo aabayaashiin iyo adeeradiin iyo abtiyaashiin ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ka tirsanaa waad ogtihiin noloshii iyo karaamadii iyo sharaftii ay ku noolaayeen ay dalkan iyo dadkan dhexdiisa ay ku lahaayeen maantana intii aad ku leedihiin idinka iyo kuwa maxaan ku yiraahdaa ee frontiga jiro taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed jeneraal Odowa waa kan garabkayga taagan taliyaha ciidanka dhulka jeneraal Biixi waa kana bidixdayda taagan laba nimoon har iyo habeen aan hargalin geeskaas iyo maxaan kuraa tuuladaas iyo buurtaas iyo maxaan kuraa hawdkaas intaa 24 saac taagan ayagoo janana ah mas-uuliyiin ah xafiisyo air condition leh intay iska fariistaan awaamir muxuu raadi inta kor u qaada saas hal la yeelo meeshooda ka dhigi karay ayaa waxay door bideen inay inta baxaan ay muxuu ciidanka dhex istaagaan frontiga ay tagaan askariga jooga ay la joogaan idinkuna inta aad joogtaan sidaas unbaa muxuu ahay noqdota aniga baxay oo tegay frontiga iyo meesha ay taagan tahay madaxweynaha tahay xaggee u socotahay maxaa muxuu ahay ku dhex geliyey askarta iyo wax badanaa la yiri laakiin maalintan ugu farxad badnaayay ahayd maalintaas ciidan Soomaaliyeed oo guulaystay oo diyaar ah inay halkaa ka sii wadaanna guulihii diyaar u ah inaan dhex istaago oo aan la sheekaysto oo aan la muxuu ahay qadeeyo oo aan la joogo maalintii igu farxadda badnayd ay ahayd ilaahay idinkiisa idinkana meelaha allaalay meesha aad tagtaan sidaasaan idin daba joognaa waa idinla joognaa waa idin dirnay ee socda ma ahan waan garanayaa aabbaan ahay daranada dad qaarkiin uu qabo inay muxuu ahay iska dhex galaan beledkoodii dadkoodii u tagaan safraan oo maxaan ku raadaa tuuladii ay ka yimaadeen iyo degmadii ay ka yimaadeen ay tagaan waa tegi doontaan ilaahay idinkiisa degmadii oo xor ah cabsi aanay jirin dayaaradaa laysku qaadaayo bas intaad raacdo muxuu ahay aad magaaladaadii iyo tuuladaadii aad si tartiib ah adoo fasaxa u tegaysid waayo waxaan u taaganahay inaan gaarno haddii alla yiraa maanta ma haysano dayaaradaa lagu cararaya
بس كجيت كلامه ما إنه قولي سن إنه قيني إن كله مبينا لقر حد دونته ما لحظة لو استاج دونا ما قرني سن ما نم وحاسو دون إنتان كرني ما كرني ما هذا عاد محاو هاي حافظ ده هذه المجالة ده هذه بقلال كيلومتر ما كون كيلومتر هجرته عاد بس إنت تقول رعد عاد يقول شك يري عبسير أرن قبين تجي سد واي وح أنت أجرنا إن نسوي عدنا أو أن هلنا هديالنا وابلابته already مالا انا بسس لوتك جنا لوتك مالا بابور لوتك جنا مانتا لوتك دالك وانتي سبدن مانتا كايبا كبر بدن او كميدا وا سفر من انت دمن عيدنكي يا اودي يا حوجي عبونا محانكو راداي انت صور مانا لجيو مانا لقادو مان محانكو راداي ان تقنا دالكين يا داتكين مان اوتقنا انت عدل هيدان مانتا بريه لصورة فأي قدرنيت إلى سوغرتا وسوغرتين هذا وحا للربائين لإذن من هذه يددك تن وحي صومالي لما أنت جوكتو حي آمن سيهن عيدن كاس دو يمدي بس واي شباب وعودمات أنا قلنا وآمن سنة أنا قلنا وآمن سنة إذن كامركا وحي إذن جرحق إنا محاجرة إنا تكتنا بيسان واهو باجد كاس دا كودا غدان شباب كورتين وكسيك العرارية ومحوها إنبادن وما تيجي دون تان ملا يجوعان هذا بس إذا واي إذا كعوج دلك سوماليات ملا وهذا يجوع مر كي دقاقان شباب قاسي عرة محو أي مسوق بريه وراد دقالدو أي أد وات كاين لكن هذا هو دوك لكن عدو جوا نوريا هذا عرة ريحة عدو جوا نوريا واجوجا وصارنا قانا يا بري بريد أبو صارنا قكرة دتكو كل حلو مكرة وعكسه سمكرة نمان كاس وويلشيني وولاليهن ولا خلدي نمانا خلدي قالت أشياء قالت كذا دعيي وحان ربنا قالت كني كسر نقضانا ربنا قوي كسر نقضي وسود ويني وأنا للجوجان قاركود عيدا كأمني كتر سيهن قاركود هي أذا كل الدولة دي كجران قار بريه دي جناح سي وحيس كجران واجوجان دم بمراه دل كأنا دل كيسة كي لكن وحب بس مسكح الله قال كي نمركي وجدنا غير بدن كجريسة ويلش صاحب بديني aad ka soo tagteen oo tababarka yarka uu si dheeraadiga u dhinay oo ayagana baahi hadda aan naga maqan oo aanan wili haysan ayaguna markay yimaadaan buuxi doona oo wili ciidanka xoog dalka Soomaaliyeed qaybihiisa kale ayagana dhameystiri doona kaabi doona buuxi doona waaye mar dhowna wayna soo raaci doonaan waa naga soo mid noqon doonaan guul iyo khayr aan idin rajaynayaa insha Allah maanta wixii ka dambeeyay diyaar garow iyo dhaqaaqida aan galeynaa hadii aad liira aad iyo aad أياد أمة ستين قوليس تاني دلائي هاي مركلة سوماليا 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 قوليس تاني كان